shirkadda beeyada asli meedi ayaa beeyadeedu badnayd oo ay u dhoofinayso dalka dibadiisa ka rartay bakhaarada shirkadda ee magaalada Burco 19 gaari oo sida xabka iyo faleen oo dalka dibadiisa shirkadu u dhoofinayso ayaa ka ambabaxay magaalada Burco waxana goob joog ahaa goobtii baabuurtaasi laga diraayay mas'uuliyiinta shirkadda asli meedi iyo mas'uuliyiinta wasaaradaha maaliyadda iyo ganacsiga ee gobolka Togdheer محمد إسماعيل أحمد مانو أحمد عبد أحمد يكيسب بلا أو كم إذا مسؤولين تشركة ده أيها هل كاسي كهالي هل كان قصة قلنا هاي وكستن كي تقدر مقالة برعو مانتا وحال كان كي قوريا بيدي آدي آدو تقانين شركة ده أصل مايدي دادك بلشادة سومال لان أي خبراتي إنا يدو في سو بيدي dalka dibadiisa ka soo gali jirtay gudahaaba waxaanu in badan iyo mar walba aan u sameynaa Soomaaliland magacyo muuqba haday tahay in arrimaha bulshada haday tahay dhinaca horumarinta wadooyinka haday tahay dhinaca gobolada iyo degmooyinkaba maanta halkan waxa ka dhufaya xabki iyo faraanki 19 gaari waxay ka tusaale ka bixinaysaa in waxqabadka ballaadan ee haddii cashuur noqonayso haddii horumar noqonayso maanta waxaan la joogaa mas'uuliyiintii gobolka ee haddii maaliyadda noqonayso iyo haddii ganacsigaba tahay aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan halkan shaaka ka boqolnayna beeyada shirkadda asli meedi waa 19 gaari waxaan u direynaa berbera waxaan ka rarray bakhaarada Burco oo lagu kaydiyo lagu safeeyo waxaanu direynaa dekedda si loo dhoofiyo shirkaddu waa laama badan laakiin saaka waxaan ku hadlaynaa laanta xabka iyo fuleenka insha allah berri la waraynaa saadima la waraynaa wuu isdaba joogtaa isuduwayaasha wasaaradaha maaliyadda iyo ganacsiga gobolka Togdheer ayaa shirkaddii asli meedi ku bogaadiyay sida uga shaqeyso horumarka waddanka iyo khayraadkiisa shirkaddaasi asli meedi waa shirkad ka mid ah shirkadaha gobolka Togdheer ka hawlgara gaar ahaan xabkaha iyo fuleenka ka shaqeeya waxay samaysay shirkadani muxuu ahaa shaqo abuur badan ayay u samaysay shaqo dadka jooga gobolka Togdheer waxaanay ka qayb qaadatay oo ay kubcin ka gashay dhaqaalaha dalka ayay waxay qayb weyn kaga jirtaa wadan kasta wuxuu hore ugu maraa waxa ka soo baxa dalkiisa innaga waxa ka mid ah waxyaabaha ka soo baxa dalkeena xabkaha iyo faleenka hargaha iyo saamaha xoolaha nool macdanta marka waa qayb ka mid ah xabkaha iyo faleenku ee wax soo saarka dalka marka waxaan uga mahad celinaynaa oo aan ku hambalyeynaynaa shirkadda asli meedin mas'uuliyiinteeda dhaqaale abuurka ay u sameeyeen bulshada Soomaaliland shirkadda asli meedi waxaan uga mahad celinaynaa runtii shaqo abuurka ay u sameeyeen bulshada reer Soomaaliland xabagtan aynu dhoofinayno maanta ee dekedda berbera oo aan baabaxaysaa waxay ka timaadaa waa local production wax dalkeenna ka soo baxay iyo waxa ay import ku keeneen iyo dadaal oo ka yimaada dalalka aynu jaarka nahay iyagoo mid walba mariya xaquuqda lagu leeyahay iyo ku leeyahay qaranku hadday tahay cashuuro local ah iyo hadday tahay cashuurihii importka ay ka keeneen dalalka aynu jaarka nahay aad iyo aad bay ugu dhegan ugu yihiin waxaan uga mahad celinaynaa runtii shaqo abuurka intaasoo 1000 oo qof ayaa subaxii u soo kalaahda bahasa shaqadeeda kala hufkeeda bakhaarada kareynteeda rarkeeda xaqaadisteeda waa shaqo dhan oo kambeeri uu qabto weeye kambeeriga waxaan leenahay allah barakeeyo shaqada ay hayaana allah ku asturo qaran kale waxay u tahay lafdhabar bay u tahay caalamka import uu nin laynoo keeno maaha exportation keeno inuu muuqdo oo runtii uu roolkiisii qaato hadday tahay xoolaha hadday tahay xabagta haragga macdanta iyo khayraadka kale ilaahay uu dalkeenna ku manaystaba inaynu dadkeennu maaragtay ganacsatadu ay ku dhiirato dhiirigeliso export karayso ayaanu ku bogobaabinaynaa mahad cali goodr ariel tv burco